بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إدلهان تيمبا خيارتا هودا نغالا سعوطا يكسو دوادا داوادا يال وربحيني نوغاها اللي نوغرار كي ودن بيي دقال لدى اللي وحور تي كسعونا يا دالكا يوكرين قضا بدا عصبا داوادا يال هدوال اللي نوغر كين ناعدكم مغلي دون تان وحا كمين نغن دونا إنك بدنا فر بقول على شاد وشقيست يال روش كان ترسن قوتا دا اللي وماغا عابا واغنر ayaa loo diray magaalada Kiev ee caasimadda dalka Ukraine waxaana lagu amray in ay soo dilaan madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky faahfaahinayeen ka bixin doona hadduu la idmo Ukrainiyiinta ayaa si weyn waxay uga hadlayaan diyaaradaha duuliyaha lahayn ee dalka Turkiga ee lagu magacaabo Bayraktar TB2 waliba waxa ka hadlay oo amaanay mas'uuliyiin ka mid ah dalka Ukraine iyadana faahfaahinayeen ka bixin doona hadduu la idmo dina kale dalka ruushka ayaa ku dhawaaqay in gabi ahaanba hawada dalka Ukraine ay gacanta ku dhigeen oo ayagu ay la wareegeen hadda wixii ka dambeeyana aysan ogolaanaynin saxar ayaga aan soo marin in hawadaasi uu isticmaalo madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa isaguna waxa uu sheegay inaan marnaba loo dulqaadan karin duulaanka oo ruushku ku soo qaaday dalka Ukraine iyo faahfaahin dheeraada waxa kale oo daawadayaal warkeenaad ku maqli doontaan hadduu la idmo qaarada Yurub ayaa wafdi sahan ah waxa ay u dirsatay wadamo kamid ah caalamka si ay u helaan gaas iyadoo gaaska uga imin jiray Yurub wadamada ku yaala inta ugu badan dalka Ruushka ayna ka baqayaan in dalkaasi uu ka joojiyo gaaskii ay u dhoofin jireen wadankaasi wadamada ugu horeeya ay gaareenna waxaa kamid ah wadanka Algeria Somaliland ayaa iyaduna waxay sheegtay inay u duceynayso dadka reer Ukraine ee duulaanka uu ku soo qaaday Ruushka qodobadaasi iyo kuwa kale ayaa daawadayaal aad ku maqli doonta warkeenan taariikhdu waa 1/3/2022 waana talaado ku soo dhawaada daawadayaal qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan aynu ku bilowno hadii aynu ugu horeynba ku bilowno daawadayaal dagaalada xoogan ee u dhaxeeya ciidamada dalka Ruushka ee duulaanka soo qaaday iyo kuwa dalka Ukraine ayaa ka sii daraya iyada oo wada hadal wuxuun rajo laga qabay in lagu dhameeyo colaadaasi lagu guldareystay isla markaasina lagu kala tagay dawladda dalka Ruushka ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay gacanta ku dhigtay gabi ahaanba hawada dalka Ukraine ciidamada dalka Ruushka sargaal u hadlay oo ah madaxa howlgelinta oo lagu magacaabo General Ignor ayaa waxa uu sheegay in hawada dalka Ukraine ayagu la wareegeen isagoo intaasii ku sii daray in hadda wixii laga bilaabo cidda maamulaysa loogana dambeyn doono hawada dalka Ukraine ayaga ay yihiin hadda wixii ka dambeeyana uusan saxaraysan asagu ayagu ogolaanin uusan dulmari doonin hawada dalka Ukraine warkaasi cadeyntiisa lama hayo laakiin waxa ku dhawaaqay afhayeenka howlgallada ay sameynayaan ciidamada dalka Ruushka ee ka wadan gudaha dalka Ukraine General Ignor sidaasi ayuu sheegay isaga oo warbaahinta la hadlaya cid aan iyaga ahayn hadda kadib in aysan ogolaan doonin cidda soo galeysa hawada dalka Ukraine ayuu sheegay dhinaca kale calooshooda shaqeystayaal tiro badan ayaa la sheegay in loo soo diray magaalada caasimadda ah ee dalka Ukraine kuwaasi oo lagu amray inay soo dilaan madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky in ka badan 400 oo calooshood u shaqeystayaal Ruush ah kana tirsan gruubka lagu magacaabo Wagner ayaa loo diray magaalada Kiev ee caasimadda dalka Ruushka waxaana lagu amray in ay dilaan madaxweynaha Ukraine Vladimir Zelensky sida uu qoray wargeyska lagu magacaabo The Times wargeyska ayaa sheegay in ciidamadan ay soo gaareen gudaha dalka Ukraine isla markaasina amarka ay haystaan inuu yahay in ay dilaan madaxweynaha Vladimir Zelensky ayna qabsadaan iyagoo caawinaya ciidamada dalka Ruushka magaaladaasi iyo shaqooyinka gaarka ah ee loo idmaday intaba calooshada shaqeystayaashan ayaa wargeysku waxa uu sheegay in laga soo duuliyay qaarada Afrika oo ay ka wadeen howlgallo inkastoo uu safaafahinin goobta ay joogeen dadka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamadan calooshood u shaqeystayaasha ay suurtagal tahay inay ka qayb qaateen dagaaladii ka soconayay ama ka dhacay dalka Ethiopia wixii ka soo bilaabata dhamaadka sanadkii 2022kii Ukrainiyiinta ayaa waxay si weyn u amaanayaan oo ugu hadlayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Turkiga ee lagu magacaabo Bayraktar TB2 Ukrainiyiinka ayaa aad waxay u amaanayaan kartida iyo tayada sare ee ay leeyihiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Turkiga ee Bayraktar TB2 lagu magacaabo iyaga oo ku amaanaya
sida mucjisada leh ee ay uga qayb qaateen dagaalka xooggan ee ay kula jiraan Ruushka. Safiirka Ukraine u fadhiya dalka Turkiga magaalada Ankara oo magaciisa lagu sheegay Fazli Bondar ayaa waxa uu sheegay in diyaaradaha Turkiga ee Bayraktar ay si hufan uga qayb qaateen dagaalka waddankiisa uu kula jiro ciidamada ku soo duulay ee Ruushka. Muuqaallo si weyn saxaafadda reer galbeedka ay u baahisay ayaa muujinaya diyaaradaha Bayraktar ee Turkiga oo si arxaan darro ah u garaacaya gutooyin ka mid ah ciidamada dalka Ruushka oo ku sii siqayay in ay qabsadaan caasimadda dalka Ukraine ee Kiyev. Diyaaradahani Turkiga ee Bayraktar TB2 ayaa horay waxa ay uga soo qayb qaateen dagaallo ka dhacay Liibiya, Siriya, Nagorno Karabakh ama dagaalkii u dhexeeyey wadamada Azerbaijan iyo Armeniya iyo weliba Ethiopia oo dhammaantood ay ku soo guuleysteen. Haddana waxa ay si firfircoon ay uga qayb qaadanayaan dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka, waxaana la sheegay in diyaaradahani ay yihiin kuwa yaryar oo fudud, aana sidaasina loo arkaynin xin iyo shanqadna aan lahayn, isla markaasina marba guuta meel fadhida oon digi iyo dambas ay ka dhigayaan. Inta ugu badan jabka la sheegayo inay Ruushka u gaadhayna diyaaradahan ayaa loo badinayaa in ay qaybta ugu ballaadhan ka qaateen. Khubarada arrimaha militariga falanqeeya ayaa aaminsan in ilaa iyo hadda ay weli diyaaradaha Bayraktar aysan la kulmin ciidan leh awood dagaal oo elektaroonig casri ah iyo nidaamyo difaac oo tayo sare leh. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay inaan sinaba loo qaadan karin dagaalka xooggan ee ka soconaya dalka Ukraine ee ku soo qaaday dowladda dalka Ruushka. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay inay qasab tahay in wax laga qabto dagaalkaasi oo uu yidhi waa mid xadguduba oo dunidu ay ku qasban tahay inay tallaabo iyo jawaab adag ay ka bixiso duulaanka subax subaxaha ka mida lagu soo qaaday dalka Ukraine iyada oo aysan jirin colaad iyo dhibaato la ogaa oo u dhexaysa labada dal marka laga tago xoogaaga wadamada deriska ah ka wada dhexaysa. Wuxuu sheegay madaxweyne Erdogan in aan indhaha laga qabsan karin duulaankaasi ayna qasab tahay in beesha caalamku tallaabo lagu midaysan yahay ay ka qaado dowladda Ruushka. Dhinaca kalena, coraada xooggan ee ka horeysa dalka Ukraine ayaa wadamada ku yaalla qaaradda Yurub waxa ay u sahan tageen wadamo kale oo ay shidaal iyo gaas ka helaan. Wadanka ugu horreeya ay booqdeenna waa Algeria, iyaga oo sahankan lagu raadinayo meel kale oo ay shidaalka iyo gaaska ka helaan. Madaxda Yurub ayaa ka baaraandegaya meel kale oo ay ka heli karaan gaas, kaasi oo u beddelaya gaaskii uga iman jiray dalka Ruushka xilli ay suurtagal tahay in Moscow ay xidho dhuumaheeda iyada oo ka jawaabaysa cunaqabataynta la saaray duulaanka Ukraine awgiise. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Talyaaniga Luigi Amdemalo ayaa isniintii maanta ahayd waxa uu booqasho ku tegay caasimadda dalka Algeria ee Algeris, waxaana uu kulan la qaatay dhiggiisa oo lagu magacaabo Rahmed Lameria iyo weliba wasiirka tamarta Maxamed Arkab ee dalkaasi Algeria. Ujeeddada socdaalka wasiirka Talyaaniga ayaa lagu sheegay in ay si gaar ah u khusayso arrinta tamarta si Algeria ay u kordhiso gaaska ay u iibgeyso dalalka Talyaaniga iyo weliba wadamo kale oo ka mid ah qaaradda Yurub. Talyaaniga ayaa ka mid ah wadamada ku yaalla qaaradda Yurub ee sida weyn ugu tiirsan shidaalka iyo gaaska uu soo dhoofiyo dalka Ruushka, waxaana lagu qiyaasay in ku dhowaad 95% gaaska dalkaasi laga isticmaalo u dibadda uga yimaado. Ruushka ayaa 45% gaaska waxa uu ka iibiyaa Talyaaniga, sida uu jamcihii baarlamaanka dalkaasi u sheegay ra'iisul wasaaraha dalka Talyaaniga. Talyaaniga iyo wadamada kale ee qaaradda Yurub ayaa sidoo kale sahaminaya gaaska ay ka heli karaan dalal ay ka mid yihiin Azerbaijan, Tunisia iyo weliba Liibiya, sida uu sheegay wasiirka ka socda dalka Talyaaniga ee soo maraya wadamadaasi. Algeria ayaa hadda waxay dhoofisaa 111% gaaska laga isticmaalo wadamada qaaradda Yurub. Madaxa shirkadda qaranka ee tamarta Algeria ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uu diyaar u yahay in uu kordhiyo gaaska uu u iibgeeyo qaaradda Yurub wadamada ku yaalla, una sii marsiiyo dhuun hoos marta badda Mediterranean-ka oo gaarta dalka Talyaaniga. Wasiirka ayaa intaasi ku daray haddii isku halleyn rasmi ay helaan in gaas badan oo aad uga badan intii hore
ay dhoofin jireen ay bilaabi doonaan dhoofintiisa iyo soo saaristiisa. Intaba waddamada qaaradda Yurub ayaa ka walaacsan in Ruushku u joojiyo gaaskii uu u dhoofin jiray waddamadooda, islamarkaasina xaaladdu ay ku adkaato. Waddanka Ruushka ayaa ah dalka labaad ee ugu soo saarista badan shidaalka gebi ahaanba dunida. Dhinaca kale, Somalilan ayaa sheegtay inay u ducaynayso dadka dagaalada xooggan ay ku habsadeen ee dalka Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somalilan ayaa sheegay in ay u ducaynayaan shacabka iyo dalka Ukraine oo uu Ruushku weerar xooggan ku ekeeyey oo soconayay maalintii shanaad, islamarkaasina ilaa iyo haddaan wax xal ah laga gaadhin. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in dalkaasi ay u rajaynayaan nabad, waxa uuna labada dhinac ugu baaqay in arrinka wadahadal ay ku dhammeeyaan oo dilka iyo xasuuqa ka soconaya dalka Ukraine la joojiyo. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ardayda Somalilan ee dalkaasi ku sugan ay la soo xidhiidhi karaan xafiiska Somalilan ee dalka Ukraine iyo weliba xafiiska qurba joogta si loo soo samata bixiyo oo loo soo dhaafiyo colaadaha aadka u daran ee ka aloosan dalka ay wax ka baran hayaan ee Ukraine. Wadahadalka maanta ka bilowday xuduudaha Belarus ee u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka, waxaad moodaa in waxa ugu muhiimsanaa ay tahay sida Ukraine iyadu ay sheeganayso in horta xabad joojin la sameeyo. Ruushku isagu wuxuu doonayaa in damaanad la sameeyo, damaanadaasina ay noqoto in waxa weeyaan aanay ku biirin Yurub iyo inaanay NATO labadaba ku biirin. Marka isagu saasuu leeyahay, Ruushku Ukraine waxay leedahay horta xabad joojin ha la sameeyo, iyo weliba in ciidanka Ruushkuna ay ka baxaan dhammaan dhulalka ee Ukraine ee ay tini. Si guud marka muxuu yahay ujeedka ugu weyn ee loo furay wadahadalkan ee u dhexeeya Kiev iyo Moscow? Runtii wadahadalka ugu muhiimsani waxa weeyaan horta bal in la fahmo waxa lagu wada hadlayo, oo dee marka ay labada dowladood ay isdilayaan isba fadhiistaan, kulle shuruudo ay keenaan, mid kastaba wax ku wataa. Marka wadahadalku wuxuu ku haboon yahay mar haddii meeshaba dagaalyimi in wadahadalka la furo aad bay u haboon tahay, ugu yaraan markay ugu yartahay haddiiba dhaawac la kala qaato, haddiiba ciidamada la kala qafaashay, dib la isugu soo celinayo, hadday tahay in bal horta murugtan timi in xal loo helo, in markaa xal loo helayo u muhiimsan isu imaatinka labada dhinacba. Laakiin waxaad moodaa madaxweynaha Ukraine inuu dirtaba kasii dayrinayo wadahadalka khudbadu mar dhow ka jeediyey, waxaanu yidhi waxa weeyaan anigu marnaba rajo kama qabo wadahadalka, laakiin wadahadalka waan ogolahay in xalka waxa weeyaan dagaal, in xal loo helo. Wadahadalkan waxa uu imanayaa xilli madaxweynaha Ruushka uu taliska militariga ku amray inay heegan geliyaan hubka nuclearka, marka hadalkiisa maxaa lagu micnayn karaa? Dhammaan arrimaha nimanka ka faallooda arrimahan yugmaka dagaalka socda iyo aaduna ugu dhuundaroola siday wax u socdaan waxay aaminsan yihiin inuu Ruushku ay ka tahay uun inuu cadaadis geeyo Ukraine oo ay dabacdo, oo waxa uu ka doonayay isagu ka wada hadalka la gaadha inay u fulisto. Laakiin ismalihii nuclear ba imaka la isticmaali karaa, waayo Yurub dhammaan iyada lafteedu sida ay hadalka ay ugu fahantay waxay tiruun waxa weeyaan waa goodin iyo waxa weeyaan uu leeyahay uun hadalka, yacni ujeedada uu ka doonayo wada hadalka inuu ka helo. Wasiirka difaaca Ingiriiska waxa weeyaan waxaan xasuusinaynaa in Ruushku dir Yurubna ay nuclear leedahay, ismarelihii buu uri waxa weeyaan Ruushku nuclear bay isticmaalayaan ama hubka wax gumaada, laakiin wuxuun bay ka tahay buuri hanjabaad waxa weeyaan uu doonayo in wada hadalka wax ku helo. Sidaan la socono wada hadallo ayaa hadda socda, haddii dagaalkan xal laga gaari waayo maxaa dhici kara? Horta imika dhibta ugu weyne waxay ka timi dagaalkii markuu bilaabmay, dad badan buu markaasi waxa weeyaan dee aad bay dadkii ugu hoobteen oo ilaa 100 qof oo waxa weeyaan ra'yida ayaa imika la sheegaya ilaa ayaa hadda inta la tirkoobay. Dowladuhu kulley waxbay sheeganayaan oo Ukraine waxay sheeganaysaa 5,000 inay dishay oo ciidanka Ruushka ah. Ruushka laftiisa wax badan ayuu sheeganayaa, wuxuu weli waxa weeyaan ku taamayaa inuu Ukraine wada qabsaday caasimadeena, yacni saacadaha soo socda uu qabsan doono. Marka runtii dagaal meel ka bilowday runtii maaha wax sahlan, oo weliba dee dowlado waaweyna oo imika tartuba Ruushkii waxaad moodaa in cunaqabateen la saaray oo dhaqaalihiisi aad loo wiiqay, in 100,000 rubl wuxuu marayaa caawa 120 dollar ayuu marayaa, 120 rubl ayuu marayaa 100 dollar. Marka 40% buu kor u kacay, dhaqaalihii aad buu markaasi u hooseeyaa Ruushku haddii uu sidan kusii soconayo. Marka haddiiba waxa weeyaan xal la gaari waayo, waxay noqonaysaa in dagaalku uu ballaadho, oo sidaan kuwar qabno maanta Jarmalkii waa bedelay oo baarlamaankii Jarmalku
ku dhawaaqay inuu 120 bilyan uu gelinayo hubkii berigi hore laga mamnuucay. Marka runtii haddii aan imika xal laga gaarin, waxay u ekaanaysaa inuu dagaal ku fido, in ruushkuna uu galo dabin aanu marnaba ka filanahaynin, oo laga yaababa in shacabka xitaa ruushku ay ku kacaan haddii dagaalka uu sidan ku sii. Marka xalka ugu muhiimsan waa in dagaalka la joojiyo.